waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray hoteelka Xaashi Bro Hotel oo laga hirgeliyey degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, waxaana hoteelkani casriga ah maalgeliyey ganacsade Cali Xaashi Nuur. Hoteelkani ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybaha kala duwan ee qolaalka hurdada oo si casri ah loo qalabeeyey, waxaana munaasabadda xadhigga lagaga jarayay ka soo qayb galay maayirka degmada Sheekh, xildhibaanna ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Cabdillaahi, waxaana uu ka warramay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay hoteelkani. Ilaahayba mahadle subxaana wa tacaala, runtii iskuukan keenay madashan aynu xadhig kaga jarayno hoteelkan Xaashi Bro Hotel oo ah hudheel kusoo kornay degmada Sheekh, markaana hudheel casri ah oo la jaan qaaday hudheelada casriga ee degmadinka iyo magaalooyinka dalka ku yaala. Hudheelkan wuxuu ka kooban yahay 120 bedroom ama 120 qol ay ka kooban yahay guud ahaan, oo kala baxa 9 qol oo ah family roomska iyo 6 qol oo ah double rooms ama double bedrooms, oo ah 6 qol oo ka ah iyaguna single rooms, muxuu ahaa xafiiska reception-ka. Sidoo kale wuxuu leeyahay hall casri ah oo conference hall oo leh kitchen-diisi macnaha lagu talagalay haddii hall-ka iyo muxuu ahaa cuntadiisa lagu diyaarin karo. Waxa kale uu leeyahay oo isaguna si qalabaysan loo qalabeeyey, muxuu ahaa dukaan isaguna lagu talagalay macaamiisha hudheelka degaysa ay ka adeegato oo ay adeegyadii fudud ay ka helaysay leh. Hudheelku wuxuu ku yaalaa santarka magaalada, magaciisuna waa Xaashi Bro Hotel. Waxa kale oo uu leeyahay hoteelku si qalabaysan loogu qalabeeyey, muxuu ahaa security camera ama CCTV camera. Waxa kale oo aan bulshada reer Soomaaliland oo dhan u sheegaynaa maanta in hudheelkaasi furan yahay, laga bilaabo taariikhda maanta hudheelkaasi furan yahay, bulshadii deegaanka dhaafi jirtay muxuu ahaa ka waayi jirtay hudheelada ay deegaana maanta ay ka heli doonaan insha allahu tacaala. Sheekh oo ahayd magaalada dalxiiska Soomaaliland, waxaan bulshada ugu bushaareynaynaa hudheelkaasna inaan usoo kordhinay insha allahu tacaala. Waxa kale uu leeyahay muxuu aad kasoo dalban kartaa ciwaanada muxuu online ba usoo bukin karaysan kartaa, waxaad kasoo wici kartaa telefoonada oo 24 saacadoodba shaqaynaya. Qol kastaana wuxuu leeyahay telefoonkii qofka loogu talagelayay ama laynkii. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanna ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi, waxaanay soo dhaweeyeen hoteelkani. Hoteelkan maanta halkan ku baarigayno Xaashi Bro Hotel waa hudheel wax badan ka bedeli doona degmada. Waa hoteel casri ah, waa munaaradda ugu dheer gobolka, ganacsadaha noo maalgeliyey. Waayaan u ducaynaynaa haruu wuxuu noogu maalgeliyey bakhaarka weyn ee Apple Store oo magaaladoo dhammi muxuu ahayday waraabiya, iminkana munaaraddan dheer buu ayuu dhisay isaga. Waanu ducaynaynaa hudheelkan Cali Xaashi Hotel, waana waxaan leeyahay waa hudheel ay magaaladu tabaysay u baahnayd. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu hudheelkaasi noqdo hudheel deegaanka iyo degmadaba anfacay insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaan u baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo meherada maanta uu furay, meherada horena uu kula ahaa oo waxa weeye Apple Store. De isaga ayaa magaalada aasaasay, waa bakhaarka qura ee maanta dee adeeg hufan laga helo. Waynu ugu ducaynaynaa Cali, sababtoo ah Cali waa nin reer Sheekha, hantidiisii buu geliyey magaalada, magaaladii bayacmishta wanaagsan buu ka fuliyey, hurda la'aantii magaalada laga cabanayay in Cali uu ka saaray. Maanta Cali waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaal mariyo magaaladii bilicdii iyo quruxdii iyo deegaankii dadku soo dhiiranay labadii wada soo hagaajisay. Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali, waxaanu si weyn u bogaadiyey ganacsadaha hoteelkani ka dhisay degmadeeni. Joognaa xalaga ka jarannaa hoteelka casriga ah ee Xaashi Bro Hotel oo lagu soo kordhiyey degmada Sheekh. Runtii waa hoteel wax badan kusoo kordhinaya ganacsiga degmada, waana hoteel wax badan ka taraya mataqaana horumarka degmada. Waana hoteelka noociisa ugu horeeyey ee laga hirgeliyey degmada Sheekh. Runtii waa hoteel si fiican qalabaysan, waa hoteel aanu rajaynayno insha allahu tacaala in wax badan oo caqabad ah oo jiray uu fududeeyo insha allahu tacaala. Runtii waxaan u mahadcelinayaa Cali Xaashi Nuur oo runtii si fiican uga qayb qaatay una maalgeliyey hoteelkan casriga ah. waxaan leenahay Ilaahay meesha ka soo saartay miisaanka xasaalkaa kugu daro. Wuu ka soo baxay Cali waajibaadkiisii, Cali waa nin reer Sheekha, intii awooddiisii iyo karaankiisiina degmada Sheekh uu maalgashtay. Waxaan rajaynaa insha allahu tacaala ganacsatada kale ee reer Sheekha hoteelka waan idinka haynaa, laakiinse wax badan baa dhiman oo kale. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka saab, degmada Sheekh. Qoonmaal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500